kubadda cagtu waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu caansan uguna qadiimisan caalamka. Haddaba magaalada Hargeysa, waqtiyada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, waxay caan ku noqotay inay dadku afurka ku sugaan daawashada tartamada ciyaaraha ee ka socda garoomada ku yaalla magaalada Hargeysa. Halkani waa mid ka mid a garoomada ku yaalla Hargeysa oo ay soo buux dhaafiyeen daawadayaal aad u tiro badani, kuwaas oo iyagu ku sugaya daawashada ciyaartani inta ay gaadhayso xilliga afurka. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa TV-ga CBA oo soo baaday garoonka degmada Ilaxilaataga Jooni Xawaadle. Waxaan ka mid ahay daawadayaasha sida tooska ugu xidhan garoonkan 10 sano ugu dambeysay, kana mid ahaa dadkii hore ku ciyaari jiray garoonka. Kolley, garoonkani wuxuu fursad siiyaa dhalinyar fara badan oo ka mid ah baaxda ciyaaruhu ka soo baxaan. Waa garoon leh isku xidh dhalinyarada ah, waa garoon ay fursad u helaan daawadayaasha sida aniga oo kale. Waxaan kaga maarannaa waqtiyadii aan ku qaadan lahayn meelaha aan munaasibka ahayn, waxaanu kaga maarannaa balwadihii iyo dhibaatooyinka aan la kulmi lahayn. Waxaan bogaadinayaa maamulka garoonka Xawaadle, waxaan bogaadinayaa maamulka ADB-da. Waxaan ka mid ahay daawadayaasha daawada garoonka Xawaadle Stadium. Run ahaantii halkan waxa ka socda koobkii Rabadaanta oo si sanadlaa lagu qabtaa halkan mar walba. Dhalinyaro fara badan baa ruuxantii kasoo qayb gasha, qaar ciyaaraya, qaar daawadaba. Sanadadii ugu dambeeyey horta waan daawanayay garoonkan Xawaadle Stadium, waxaana ka mid ahay dadka aad iyo aadka ugu xidhan koobkan daawada sanad walba. Xagga midadaalada, run ahaantii markaad garoonka timaado horta jawigan aad aragto, waxa dad garoonka jooga ma dareemaysid been waqti Rabadaan lagu jiro. Marka aad iyo aad dhalinyarada dad inta daawatay inta ciyaarta run ahaantii aad bay ugu raaxaystaan garoonka daawashadiisa. Garoonka Xawaadle wuxuu yahay garoomada ugu xamaasada badan, uguna taarabuunka iyo shacabka ugu badani ay ka soo qayb galaan. Garoonkani 2015 sano ugu dambeeyey waxay si nabadgelya uga dhammaanayay ama si qurux badan uga dhammaanayay tartamada kala duwan ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Runtii waxa weeye ninkuna ninkaa markhaati oo indhihiina macalinyaha sida wanaagsan ay dee tartanku u socdo iyo si shacabku, iyadoon cidna askarna ilaalinayn, iyagu isku tanaasulayaan, si qurux badan u daawanayaan, si nabadgelya u daawanayaan, oo si fiican ciyaartooyada oo akhlaaq leh u ciyaarayaan. Maadaamaad arkaysaan garoonka populationka jooga iyo intuu garoonku yahay inaan isku filnayn oo dadku mar walba ay ka badan yihiin, marka waxaan codsan lahayn maadaama wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu shaqadeedu tahay isdhexgalka iyo inay ka shaqeyso isdhexgalka muxuu ahaa dhalinyarada, in garoomada la farabadiyo oo garoonkan aan lagu daynin, oo muxuu ahaa garoonkan populationka jooga imidkood arki doontaan insha allah aada bay u badan yihiin, gidaarkana aada bay u wada fadhiyaan. Laba tartan oo qurux badan baa ka socda garoonkan Xawaadle Stadium. Labada tartan maalintii bilaabmeen ilaa maanta si qurux badan bay u socdaan. Insha allah waxaan rajeynayaa sida qurux badan u bilowdeen inay sida qurux badan ugu dhammaadaan haddii laha yidhaahdo. Tartankana kooxdeeda gorgor uu soo baxday wareega xigakan gruubiskiina aanu ka baxnay, insha allah ka tiim ahaan iyo ka shaqsi ahaan waxaan rajeynayaa koobkan quruxda badan iyo tartankan quruxda badan la soo abaabulay inay kooxdeeda gorgor ku guuleysato insha allah. Waxaa kaloo aad ugu dhiirigelinayaa in sportska la qacan qabto oo garoomadan keliya Xawaadlaan lagu soo koobina garoon walba oo caasimaddu leedahay in lagu qabto sanad walba haddii ilaahay yiraahdo. Wa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudayfi, CBA TV, Hargeysa.